kusodhawaada warka subaxnimo calaamadda midiga fadlan haddana ugu cusubtaa subscribe saar kombeelka furu daawo wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimo khamiis ah qodobo xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah imaaraadka carabta oo muqdisho keenay 10 milyan oo musharaxiinta mucaaradka loogu talagalay islamarkaasina xog hoose ayaa laga helayaa arrintani warar lagu kalsoonaan karo oo aan ka helayno ilo u dhowdhow musharaxiinta mucaaradka ee dowladda soomaaliya ayaa sheegaya in dhaqaalo aad u fara badan oo soo gaaray magaalada muqdisho islamarkaasina loogu talagalay musharaxiinta mucaaradka ahi maadaama imaaraadka musharaxiin badan ay saaxiibo layihiin xogta ayaa sheegaysa in safaaradda imaaraadka ku leedahay magaalada muqdisho keentay lacag lagu maalgelin lahaa musharaxiinta mucaaradka kuwaasi ee la doonaysa in madaxweyne ka noqdo dalka isla markaasina macquul ay tahay qaarkood inay wadato laakiinse musharaxiinta badan aysan wadanin imaaraadka ayaa doonaya in sanadkani soo saaraan musharaxiin ay ayaga wataan kaasoo la sheegay in oo qayb ka yahay mucaaradka haatan ku shirsan magaalada muqdisho isla markaasina galaangal xooggan ku leh mucaaradka xogta ayaa sheegayso in imaaraadka muqdisho keenay lacag dhan 10 milyan oo dollar taasoo ugu talagalay doorashada dhowaan ka dhici doonta magaalada muqdisho walow xogta ay sheegayso in lacagtaasi loogu talagalay oo qura soo saarista xildhibaanada ayaga taageersan waxaana si saxi loo ogeyn in xildhibaano daabacsan imaaraadka ay loogu talagalay lacagtaasi ama musharax madaxweyne loogu talagalay isku soo wada duuboo doorashada soo socota ee soomaaliya waxaa loolan xooggan oo dhex mari doonaa dowladda carabta gaar ahaan kuwa khaliijka oo saameyn xooggan ku leh siyaasadda soomaaliya waxaana ku hirtamaya imaaraadka iyo dalkaasi qatar oo galaangal xooggan ku leh maadaama madaxweyne farmaajiye fahad yaasin ay maalgelinayaan dowladda qatar oo malaayiin dollar bixinaysa dhinaca kale xog xasaasiya dan iyo axmed madoobe oo aqbalay codsigii ka yimid musharaxiinta ku shirsan xamar madaxweynayaasha puntland iyo jubbaland ayaa ogolaaday codsigii ka yimid musharaxiinta madaxweynaha ee ku shirsan muqdisho ee ahaa inay wax ka beddelaan xubnaha guddiyada doorashada ee heer federaal ay soo magacaabeen sida ay ogaatay calaamadda media musharaxiinta ayaa qoraal ay soo saareen 22-kii bishaani ugu codsaday axmed madoobe iyo saciid dani inay dib u eegis ku sameeyaan oo ay soo beddelaan xubnaha ka tirsan shaqaalaha rayidka ah ee ku jira labada guddi midka doorashada iyo midka xalinta khilaafaadka ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo ah heshe calaamadda media ayaa u xaqiijiyay in axmed madoobe iyo saciid dani ay aqbaleen codsigii diyaarna u yihiin inay shaqaalaha rayidka ahi ay ka saaraan xubnaha ay ka soo magacaabeen 4 xubnood ee midkiiba ay magacaawday puntland iyo jubbaland ayaa waxaa ku jira xubno xilal ka haya maamuladaasi sida agaasime ku-xigeenka madaxtooyada puntland iyo hanti dhowrka guud ee jubbaland calaamadda media ayaa ogaatay in codsigii loo diray jubbaland iyo puntland uu ku soo bixi doono warmurtiyeedka shirka muqdisho iyada oo loo diri doono dhammaan maamulada iyo dowladda federaalka soomaaliya puntland iyo jubbaland ayaa kadib qaadi doona tallaabo ay ku saarayaan shaqaalaha rayidka ahi si ay tusaale ugu noqdaan maamul goboleedyada kale islamarkaasina cadaadis u saaraan dowladda dhexe xubnaha puntland iyo jubbaland ay soo magacaabeen ayaa weli soo gaarin magaalada muqdisho waxaana la rumaysan yahay in labadani maamul ay saluugsan yihiin sida ay wax u wadaan dowladda dhexe waxay sidoo kale sidaan u sameeyeen inay wakhti siiyaan musharaxiinta oo aan loo gudagalin doorasho taasi oo ah waxa ay raadinayaan dowladda dhexe ama farmaajiye fahad yaasin in doorashada dib u dhacday islamarkaasina wakhti dheer ay ku darsadaan dhinaca kale amisom war cusub ka soo saartay doorashada dalka madaxa ciidamada amisom ambasador francisco maderia oo sidoo kalena ah wakiilka gaarka ah ee midowda afrika u qaabilsan soomaaliya ayaa shaaciyey doorka ciidamadooda ugu aadan doorashada dalka oo lagu wado inay dalka ka qabsoonto horaanta sanadka cusub ambasadorka oo warbixin ka siinaya golaha ammaanka ee qaramada midoobay xaaladihii ugu dambeeyey ee soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada amisom ay si ballaaran uga qayb qaadan doonaan doorashada ammaankeeda waxa uu xusay inay bilaabeen qorshaha ay ku taageerayaan ammaanka doorashada isagoona sheegay inay arrinta qayb ka tahay gudashada waajibaadkooda ay amisom u joogta dalka soomaaliya sidoo kale waxa uu sheegay inay amisom mar kasta dowladda soomaaliya ay garab ku siinayso si loo diyaariyo isla markaasina loo qabto doorashooyinka ku soo food leh dalka francisco ayaa bogaadiyey qoondada haweenka ee 30%-ka ahi middaasi oo ay uga qayb galayaan doorashooyinka soo socota isagoo xusay in lagu guuleystay hirgelinta qoondadaasi ugu dambeyntii waxa uu sheegay inay amisom dowladda ka taageerto dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin howlgallada wada jirka ahi iyo qorsheynta amniga iyada oo xilligani ay ka caawinayso tababarka amniga doorashada ee booliska soomaaliyeed ee ku sugan goobaha lagu qabanayo doorashada dalka
xog xasaasi ah shirkii musharaxiinta ee ka socday muqdisho oo wax badan laga bedelay iyo wararkii ugu dambeeyey maanta. Sidoo kale madaxweyne farmaajo qorshe cusub u degay shirka musharaxiinta. Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa maalintii shanaad oo xiriir ah waxa ay kulan ku yeesheen magaalada muqdisho iyaga oo ka hadlayay arrimaha doorashooyinka iyo walaaca ay ka qabaan guddiga doorashooyinka qaranka. Waxay sidoo kale ku dhawaaqeen in wax laga bedelayo qorshihii shirka oo ahaa in maanta lasoo gabagabeeyo, waxaana lagu daray maalin dheeraad ah sabab la xiriira musharaxiinta oo ballaariyay kulamada wadatashiga ah ee ay bulshada Soomaaliyeed ka qayb qaadanayaan, qaybaheeda kala duwan kala yeelanayaan hannaanka ugu habboon ee ay dalka uga dhici karto doorasho xor iyo xalaal ahi. Musharaxiinta ayaa maanta kulan gaar ah la qaatay madaxda warbaahinta madaxa bannaan ee dalka oo talooyin muhiim ahay ka siiyey sida ugu habboon ee loogu midoobi karo qabashada doorasho dalka u horseeda horumar waarana laga gaara. Musharaxiinta ayaa madaxda warbaahinta madaxa bannaan u gudbiyey waxyaabaha ay ka cabanayaan ee la xiriira doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaan guddiyada ay soo magacaawday xukuumadda Soomaaliya oo musharaxiinta rumaysan yihiin inay yihiin saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka Soomaaliya iyo shaqaalaha madaxtooyada. Afhayeen ka mid uga musharaxiinta Ridwaan Xirsi Maxamed oo warbaahinta si kooban ula hadlay maqribkii caawa ayaa caddeeyey in shirka lasoo gabagabeynayo berri oo Khamiis ahi lagana soo saarayo warmurtiyeed ay ku caddahay taladooda ku aadan arrimaha doorashooyinka dalka. Ridwaan Xirsi Maxamed ayaa intaasi ku daray in musharaxiinta ay maanta aad uga doodeen halka dalka uu ku socdo, halka uu ka yimid, iyo sida laga yeelayo. Sidoo kale waxa uu sheegay in maalmihii uu shirka socday ay isla eegeen waxyaabo badan oo uu sheegay inay ku fashilantay dowladda madaxweyne Farmaajo, sida wax ka qabashada ammaanka, dhaqaalaha, dastuurka dalka iyo maqaamka Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, berrito Khamiis ayaa lagu wadaa in lasoo gabagabeeyo islamarkaasina waramurtiyeed aad u dheer laga soo saaro. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo oo guddoomiye Cumar Finish ku amray arrin halis weyn ku ah musharaxiinta oo Muqdisho ka dhacayso. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa qaaday tallaabadii ugu horreysay ee uu uga jawaabayo culayska ka soo food saaray musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha ee toddobaadkani ku shiraya magaalada Muqdisho. Xogta ay heshay calansida media ayaa sheegaysa in madaxweyne Farmaajo oo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ku amray inuu abaabulo shirar iyo dibadbaxyo looga soo horjeedo musharaxiinta madaxweynaha ee mucaaradka laguna taageero dowladda iyo qorshaha doorashada. Shirarka uu maalgelinayo maamulka gobolka Banaadir ayaa la filayaa inay beri si degdeg ah ugu bilowdo hoteello ku yaala Muqdisho, waxaana shirka ugu horreeya ka qaybgalaya odayaasha beelaha haweeye iyo siyaasiyiinta beeshaasi ee daabacsan madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble oo qaarkood ay dhowaan ka soo muuqdeen baraha bulshada. Qorshaha ugu horreeya ee uu doonayo madaxweyne Farmaajo inuu uga hortago musharaxiinta xilka madaxweynaha ee ka hor jeeda ayaa noqday abaabulka siyaasiyiinta iyo odayaal ka soo jeeda beelahooda, taasoo muujinaysa inuusan diyaar u ahayn tanaasul. Dhaqaalaha gobolka Banaadir ayaa madaxweynayaashii xukunka isaga dambeeyey u adeegsadaan danahooda siyaasadeed xilli aanay caasimadda helin wax horumarin ahi, ayna ka muuqdaan dhaawacyadii roobabkii u dambeeyey u geystay waddooyinka magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, dagaal ka dhanaahi Al-Shabaab oo lagu dhawaaqay taliyaha ciidamada qaybta 6-daad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Maxamed Sheikh Ciirow ayaa sheegay in deegaanada Koonfur Galbeed ay ka bilaabeen diyaar garow ku aadan howlgalka dhanaahi ururka Al-Shabaab. Taliyaha oo faahfaahiyey kulan dhex maray ra'iisul wasaare Roble, taliska ciidamada xoogga qaybta 6-daad iyo AMISOM in la isku afgartay in la bilaabo dagaal iyo howlgallo ka dhanaahi ururka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab ay ka wadaan deegaanada ka tirsan Koonfur Galbeed iyada oo la guda galayo xilli doorasho, islamarkaasina ciidamada ay u diyaarsan yihiin inay ka hortagaan falalka amni darro oo ay geysanayaan. Hadalka taliyaha ciidamada qaybta 6-daad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli mararka qaar xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weeraro ka geystaan deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaasina xalay ayay ahayd markii degmada Waajid ay ku dileen askari ka tirsan ciidamada dowladda xaaskiisa iyo caruurtiisa.